siyaasiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo wadanno kala duwan ka yimid ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka Cigaar International Airport ee magaalada Hargeysa waxaana halkaas ku soo dhaweeyay xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Saciid iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye hadalladii halkaas laga jeediyayna waxa ka mid ahaa dalka UK iyo dalka Qatar waa wafdi aad u ballaaran oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo hoggaaminaya gudoomiyihii UK ee xisbiga kulmiye xariir xisbi adar xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kampaynka xisbiga aan ku jirno waa laf dhabarta xisbiga run ahaantii ee Yurub aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan xisbiga kulmiye xoog u soo kordhay ayaynu soo dhaweynaynaa waxaynu leenahay ku soo dhawaada dalkiinnii iyo xisbigiinnii waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waa xisbi ku suntan waxqabad iyo horumarin muddadii 7 sano ee uu talada hayay cid walba ka barqaati furayso muslimiye galba ka barqaati furayaan maanta waxaanu leenahay hawsha taala cidda dhamaystiri karaysa waa kulmiye kulmiye wuxuu dhisay oo la yimid barnaamij siyaasadeed oo muuqaalka Soomaaliland sodonka sano ee soo socda ay yeelanayso ilaaha awoodda leh ee annagoo nabad qabna saaka waddankaygiina keenay ayaa mahadda iska leh waxaan halkan ka salaamayaa qarankeena Soomaaliland ee ugu horreeya madaxweyneena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye iyo marwadiisa ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylic iyo marwadiisa dadka baahda saxaafadda dadkan rag iyo dumarba leh ee sida wanaagsan ee sharafta ku jirto noogu soo dhaweeyey ee qiimaha iyo qaayaha leh airportkeenan international Cigaar International Airport intaa markan ka gudbo dimuqraadiyadda iyo nabadda waxaad ka garanaysaa airportkeena ayay ka bilaabmaysaa ayaad ka garanaysaa soo dhaweyntaasina waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aanu u soo diyaargarownay haddaanu hayr heer UK oonu qaban doonay indhihiinana aad ku arki doontaan aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabkan aad iyo aad u quruxda badan leh ee kulmiye ee bacadka noo taagnaa eena soo dhaweeyey waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad baananu idinku mahadnaqnaa muddooyinkan dambe waxaa garoonka Cigaar International Airport ka soo degayay siyaasiyiin qurbajoog ah oo ka tirsan xisbiga kulmiye kuwaasi oo dalka u yimid sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ololaha doorashada xisbiga kulmiye Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.